لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قد بيننا عشر كي صدح بغل إيا أفر يطبنات إيا تفسير كقرآن كريم كه عشر كي نوحو كب الله بنا يا سورة اللي رهده سورة المجادلة أن أما سورة المجادلة لبدا بوا صح سورة دا وسورة دا كنتن يا سيدادات إيا تفسير كقرآن كريم كه آياده هيدونا والباطن يلبا آيادات suuradan waa quraankii ku soo dagay xilligi nabi kaleehi salaatu wa salaam madiina uu joogay suuradan mujadila waxaa loogu magacaabay gabadha nabiga la doodi doonto hadalka ku soo celceli doonta ilaahay u leeyahay tujadiluka ayaa magac looga dhigay erayga ka imaanaya kelimadaas ay macnaha ku hadlaysay macnaha doodi ay la doodayso nabi kaleehi salaatu wa salaam qisada suuradan bilowgeeda uu ku soo dagay waxa ahayd gabar la dhihi jiray khawla bintu Thaclaba ee saxaabiyad ah ayaa ninkeedii maalin maalmaha kamida wuxuu doono inuu u galmoodo ayuu ka doono gogoshiisu ku codsaday markaas ayay isu diiday markaas ayuu ninkeedii wuxuu ku yiri hooyaday dhabarkeeda ayaa igala mid tahay waana eray ay adeegsan jireen waagii hore carabtu oo furitaan ayay markaas u isticmaali jireen oo furriin u ahaa gabadhaas markii eraygaas la yiri oo furreena ay u taqaano naag weyna waa ahayd ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u timid markaas waxay tiri rasuulkii ilaahayow ninkaygii hebel markii uu hantidaydii cunay oo maaragtay xooggaygii uu dhammeeyey oo caruurtii uu iga dhammeeyey oo aan waayeeloobay ayuu ifurayay tiri markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam marka u sheegtay sidii uu ku yiri uu nabigu yiri inaad ka furantay maahana wax waad ka furantay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda nabiguna markaas uu sidaa leeyahay ereygan anti calaya ka dahri ummi furitaana carabta u isticmaali jiray wax bedelana markaas ma soo degin nabiga way ku celcelisoo leedahay rasuulka ilaahay furitaan muuse sheegin sidaas ayuu yiri sidaas ayaan ahay markaasaa nabigu markasta wuxuu lahaa uma malaynaya inaad ka furantay maahana wax kale uma malaynayo waad ka xaaraanatahay markaas ayaa ilaahay soo dejiyey suuradan oo ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka ilaahay oo gabadhii kula doodaysa ilaahay hadalkeeda waa maqlay macnaha gabadhaas markii ay nabigu uu sidaas ku adkeeyey ayay ilaahay bariday oo tiri ilaahay inuu faraj u furo marka ilaahay aayaddan soo dejiyey iyo aayadahan soo socda oo ilaahay uu leeyahay eraygaasi anti calaya ka dahri ummi furitaan maahan hadda ka bacdi shareecada islaamka dihaara la yidhaahdaa eray fiicanna ma ahan laakiin ninku haddii uu sidaas yiraahdo yiraahdo xaaskiisa hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay xaaraan ayay ka noqonaysaa ilaa uu ka kafaara guto kafaaradaas markii uu la yimaado oo ahayd markaas addoon in la xoreeyo haddii kale lixdan maalmood uu soomo macnaha laba bilood uu soomo haddii kale lixdan masaakiina uu quudiyo ayaa macnaha waa imaan doonta siday u kala horeeyaane kafaaradaas ilaa uu la yimaado ee xaaraan ka noqonaysaa ilaahay marka wuu caddeeyey arrintaasoo gabadhii ducadeediya ilaahay ajiibay bismi illaahi araxmaani araxiim suuraddan marka maadaama ay tahay suurad madaniya ah waxay u hadli doontaa sidii qur-aankii madaniga ahaayo axkaan ayay ka hadlaysaa oo axkaamta dihaarka iyo waxa weeye nimanka noo imaan doono shirka khaaska ka hadli doono ilaahay uu leeyahay kooditaankaas ay ku dhibi jiraan asxaabta iyo fadhigii oo la ballaariyo iyo sadaqo la hormariyo markii nabiga lala kulmayo iyo inkastoo la nasakhay iyo ilaahay dartiisoo laysu jeclaado iyo waxaas ka hadli doontaa bismi illaahi araxmaani araxiim bismi illaahi ilaahay magiciisaan ku bilaabay alli araxmaani naxariista guud ku naxariisanayay alli araxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay qad samica allaahu ilaahay waa maqlay qowla latii gabadhii hadalkeedii tujaadiluka kula doodaysa nebi moxamedow fii zawjihaa ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysa oo watashta kii sheeganaysoo cabanaysa ilaallaahi ilaahay u sheeganaysa wallaahu ilaahayna yasmacu wuu maqlaa taxaawurakumaa
لبدين هذا الكاد سوء العلين يسأل النبي يجبر دي إلهي كارليا إلهي وحول يجبر دي هذا الكادي ومقلاي كل الدودة يسي مركب مقال كان لو مجد إنه إلهي إسكا مقال كليها وحال لو جد هو مقال أو وحوية الله صعوده معناها أجيب تانوي إلهي با أجيبه وقبر دازي مركي إلهي أي باريسي أي تير إلهي وأديقان كوشا غانايا أي إلهي أجيبي أو حكم كان سود جيو حكم كاسو مسلمين توردان بفائدة النقضي قد سمع الله إلهي ومقلي وأجيبي قول التي قبر دي هذا الكيدي أي الله مقلي دعا دي دينا الله وأجيبي قبر داسو تجادلوك كلاد دو دي سي نبي محمدو في زوجها نين كيدا أرين كيسا كالاد دو دي سو معناها رسولك إلهي وإمو صفورين الدلاق كمدا واقين أريقا سويري لها اللهات أو لهات رسولك إلهي نين كاني hanti day diyo dhame awlaad day diyo dhame xoggaygiyo dhame iyo waxa soo dhanka hadlaysa gabadhaas oo watashta ki sheeganeysa ilaahi ilaahi u sheeganeyso lahad ilaahay oo adan arintayda ku sheegta lahad wallahu ilaahayna yasmacu maqlaya tahawurakuma labadiina hadalka isu celcelinayseeno isku jawaabaysan adiga rasuulka allah iyo gabadhaas inna allaha ilaahay samicun allah maqlaya weey makhluuqiisa waxa ay ku hadlayaan oo maqlaya basirun alla arkaya weeyo waxa ay sameynayaan ilaahay waa arka marka gabadhaasa xukumki ilaahay u soo dajinaya waa kan alladheena kuwi hadaba yudahiruna dhihara ya dhiharku waxa weeye macnaha qof aan xalaal u ahayn ayuu xaaskiisi kalmad dhigaya oo wuxuu leeyahay hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay ama gacanteeda ama madaxeeda ama walaashiisu u akaysiinaya ama eedadiis qof aan maareeytay guurkeedu u banaaneen ayuu xaaskiisi u akaysiinaya mana banaana inuu saas qofku yeelo alladheena kuwa yudahiruna dhiharaya oo minkum adinka in kamid ah hadaatiin dadkii carabta ahaa ee waqtigaas joogay min nisaa'ihim dumarkooda kuwa dhiharayo leh hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay iyo wixii la mida leh kuwaas waxa weeye maa hunna gabdhahaasi ma ahaanin oo dumarkoodii iyo xaasaskoodii ummahaatihim ayaga hooyooyinkoodi ma ahaanin oo markuu leeyahay hooyada igala mid tahay gabdhahaasi hooyooyin uma ahan lamana mid noqonayaan hooyadii xukun kaleena leeyihiin ay ilaahay ma hunna gabdhahaasi ma ahaanin min ummahaatihim raggaas hooyooyinkoodi ma ahaanin hooyadoodna lama mid noqonayaan qalad ay ku dhaceen in ummahaatuhum ayaga hooyooyinkoodi ma ahaanin gabdhahaas raggaas hooyooyinkoodi ma ahaanin illa laa'i kuwi ma ahana wax kale ma ahaanin waladnahum ayaga dhalay ayaga waxaa hooyo u ah kuwe dhalay gabadhan uu qabaahi hooyo uma noqonayso hooyana lama mid noqonayso wa innahum ragga oo hadalkaas ku yiri xaasaskoodana la yaquuluuna waxay leeyihiin munkaran hadal la inkiro oo aan laga raalli ahayn caqli ahaan iyo diin ahaanba hadal la inkiro ayay ku hadlayaan oo minal qowli hadal ah wa zuuran been abuurna way leeyihiin oo hadalka ay leeyihiin waa been maxaa yeelay xaaskiisu hooyadiis lama mid noqon karto waa been wa ina allaha ilaahayna la cafuwun waa alla dhaafitaan badan oo dhaafa kafuurun dembi dhaaf badan weey alla cafis badan oo dembi dhaaf badan weey ilaahay subxaanahu watacaala erayadan uu cabiray culummadu waxay yidhaahdaan waxaa laga qaadanayaa in dihaarka waxa la yidhaahday oo dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ka mid yahay oo ilaahay wuxuu leeyahay macnaha hooyooyinkoodii ma ahaanin ilaahay wuxuu leeyahay munkar wey waxay ku hadleen ilaahay wuxuu leeyahay waa been abuur waxay ku hadleen ilaahay wuxuu leeyahay waa alla dhaafitaan badanoo hadda dhaafitaanka dembi markuu dhaco ayaa la isu dhaafaa marka waa qalad weyn weeye ilaahay leeyahay lamana ogola taas marka horta dihaarka xukunkiisa weeyo inaan ninku xaaskiisa inuu yiraahdo hooyada igala mid tahay inaan la ogolayn weeye haddii uu yiraahdo marka oo ay dhacdo maxaa waajib ku ah waatan walladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim xaasaskooda xaggooda iska dihaaraya oo xaasaskoodii ku yiri hooyaday igala mid tahay uma markaa kabacdina yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu waxa ay yidhaahdeen fiimaa qaaluu waxay yidhaahdeen ku dhex laabanayo macnaha hooyadiis markuu xaaskiisa u ekeeyey kabacdi ayuu rabaa inuu ku laabto xaasas naageysta xaaskiisii uma yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwa ku laabanayaahi fataxriiru raqabatin qoor ama addoon oo la xoreeyo ayaa ku waajiba facalihi taxriiru raqabatin addoon oo la xoreeya korkiisa ahaatay min qabli an yatamaasa
labadoodu intaysa istaaban ninka iyo xaaskiisu intaysa istaaban oo isu galmoon ka hor inuu addoon xoreeyo weeye addoon nina iyo addoon naaga wuxuu rabo ha noqdee ee muuminada inuu xoreeya waajib ku ah intaysa istaaban ka hor waxa weeye waa sidaas marka hadda markii addoommaha la helaya sidaas ahayd waayahay waa intaan la istaaban aa la rabaa intaan la isu galboon min qabli an yatamaasa ninka iyo xaaskiisu intaysa istaaban oo isu galmoon ka hor daalikum adinka kiinaas oo ah xukumkaas la idiin soo sheegay oo ah in addoon la xoreeyo ayaa tuucaduuna laynku wacdinayaa bixi xukumkaas waxa weeye inaadna isu dhowaan ilaa aad la timaadaan kafaaradii kafaara guda la yidhaahdahe waxa weeye ayaa laynku wacdinayaa daalikum tuucaduuna bihi xukumkaasa laynku wacdinayaa oo ah inaad kala fogaataan aadna addoon xoreysaan wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun alla baadin og wey hoos u og ilaahay waa la socdaa wax allaala waxaad samaynaysaan waxbana kama qarsoona haddaba qofkii addoon aan helayn sida haddoo kale ah maxaa la samaynayaa ilaahay wuxuu leeyahy faman lam yajid qofkii aan helayn addoon maba helayo uu xoreeyo fa siyaamu shahrayni fa calayhi siyaamu shahrayni laba bilood oo la soomo ayaa ku waajibo korkiisa ahaaday labadaas bilood oo mutataabicayni isdaba yaallo israacraacsan waxaa la rabaa laba bilood inuu soomoon kala go' lahayno haddii uu konton iyo siddeed maalmood soomo ee maalinka kale uu dhaa hal maalin uu cuno waxa weeye wuu soo bilaabayaa min qabli an yatamaasa ninka iyo xaaskiisu intaysa istaaban ka hor ayuu labadii bilood soomayaa marka idabdarradii ninkan uu sameeyaa laga goynayo hoo inaan xaaska la fududaysan ayaa la doonayaa hoo suu raba ninka uusan yeelin ciqaabkaas adagaa lagu waajibiyey ayada laakiin waxba laguma leh faman lam yastatiic haddaba qofkaa awoodin waaba xanuunsan yahay qofkaani ma awoodaba inuu soomaba waa caafimaad darra haysa maxaa la samaynayaa fa itcaamu sittiina facalihi korkiisa waxaa ahday itcaamu sittiina lixdan la quudintood oo miskiinan masaakiina lixdan masaakiin inuu wax siiyo ayaa waajib ku ah sidoo kale inta uusan xaaskiisa u dhowaan oo cuntada waddankaas laga cuno oo tan ugu fiicanoo qaalibkaa loo badan yahay inuu siiyaa la rabaa waayahay daalik marka saddexdaasaa laga rabaa waxaa la doonayaa marka inaan gabdhihii la fududaysan oo arrimahaas aan lala imaan ayaa la doonayaa ilaahay xukunka adagu ka soo saara marka waayahay daalika kaas arrinkaas marka oo kafaarada oo la fududeeyey oo qofkii addoon awoodi waayey laba bilood looga dhigay qofkii awoodi waayena looga dhigay lixda masaakiinuhu quudiyo waxaa weeye waxaa loogu talagalay litu'minuu inaad rumaysaan billaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa inaad rumaysaan ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan macnaheeda waxaa laga wadaa inaad iimaankiinni kusii socotaan oo sii daa'imtaana laga wadaa oo dhibaato aan diinka aysan kasoo gaarin lagama wada hadda iimaan cusub la imaado hadda dadka xukumka loo soo dejiyey waa dad muuminiina marka iimaankiinni inaad kusii socotaan a laga wadaa wa tilka taasna oo lasoo dejiyo axkaamtaas hadda laga soo sheekeeyey ee dihaarka iyo kafaaradaahina xuduudullaahi ilaahay waxyaalihii uu soo hodimeeyo xadee weeye xuduud alla uu dhigay weeye loona baahan yahay tin la iska reebo dihaarkiina inaan lala imaan haddii lagu dhacana in axkaamtaas ka dhalatay lala yimaado walilkaafiriina kuwa diiday oo xuduudda alla beeniyey waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadaabkaasoo aliimun xanuun badanoo wa xanuujinaya ina aladiina kuwa yuxaaduuna allaha ilaahay khilaafaya iyo wa rasuulahu rasuulka alla kuwa khilaafaya dadka ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay kubituu waa la dulleeyey ilaahay baa la dulleeyey ilaahay baa dulleeyey kamaa kubita aladiina kuwii sidii loo dulleeyey min qablihim ayaga ka horreeyey dadka hadda waqtiga rasuulka jooga ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahay khilaafaya waa dad la dulleeyey sidii ummadihii horeoo ambiyada ilaahay beeniyaba loo dulleynayey kubituu waa la dulleeyey dadkaas dulli ayaa ku dhacay kamaa kubita aladiina kuwii sidii loo dulleeyey min qablihim ayaa ka horreeyo kuwii rusushooda khilaafay sidii loo dulleeyo kale iyagana loo dulleeyey waqad anzalnaa waan soo dejinnaa ilaahay leeyahay aayaatin aayada ayaan soo dejinay aayadahaasoo bayinaatin cadcad aayada cadcad oo xukunkoodu waadix yahay ee la kala dhigdhigay ayaan soo dejinay oo tusinaya rasuulka runnimadkiisa aayada adilo tusinaya xaqnimadka nebi maxamed ayaan soo dejinnaa ilaahay leeyahay walilkaafiriina kuwa beeniya aayadahaas cadcadna waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta cadaab ihaanaysta oo bahdilay leeyihiin yowma maalin ay cadaabkaas ihaanaysta leeyihiin
يبعثهم الله إلهي وصو ساري دونه جميعا دمانتود حاليهن مالك إلهي دمانتود أو قبورها كصو سارو أيا ضدك رسول كبينية إلهي حكم كي سديدة مالك كاسي عذاب بهد لليهن مالك إلهي وصو ساري دونه قبورت الله وكصو بحضونه يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم أو الله نقوه رمي دونه بما عملوا وحا أي شغيستان مالك وحا أي عمل فلان أو شغيان فرط لغا ساري دونه شر إيا خير وحكا ستايت هايبا مالين كاس إليهين عذاب حن أحصاه الله أحصى الله وو كوبي هو عمل كاس الله يا كوبي أحصى وو كوبي هو عمل كاس أي شغيستين الله إلهي يا كوبي ونسوه والحال قد نسوه أي هالمامين أيضو أيقو أي هالمامين أي إلهي كوبو إلهي كتاب كوري لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها أحصاه الله عمل كاس إلهي وكوبي ونسوه والحال قد نسوه أي هالمامين أيقونا وي هالمامين والله إلهينا على كل شيء وحكسته شهيد الله دال عنا يوي أو الله صعدة أو أك أو حبك قرصونا وي ألم ترى ميادة أركين أقين حبيبك محمد هو أن الله إلهي يعلم إنه أقيهي ما في السماوات سماوات كوحا كل حسوا نوضن ألا إنه أقيهي إيو ما في الأرض لولك وحا كل حجرة ألا إنه أقيهي ميادة أركين أقين وذل الله ما يكون ما أهاده من نجوى ثلاثة صدح فقطان كود إيا شور كود مرعو إلا هدو تيربا هو ألا رابعهم كي أفرين يوي صدح حضي شور إيسو إلا هيبا أفرين يو لسو عد حال كود لن أوك ولا خمسة شن شور كود مرعو إلا هدو رعب هو ألا سادسهم كي اللي حين يوي إلا هيبا أوغو لسو عدو وحا أي شيغا يان سيد أي أوغي إنسي كسي بدن ألا أوغي ولا أدنى من الدعو وح كير من ذلك أرنكاس أو صدح كير أبا شورتو لبا شورتي إيا ولا أكثر وح كبادنو لح أبا شورتي أما تضبا إلهي أدي وحا صعدان شوران با إلا هدي سمين وحا صعدان با هو ألا معهم أيغا معقودو يهي والجرى علمي سو كلا صعدا أينما كانوا مل ألا لماشي جوغان مل ألا لماشي جوغان با إلهي وكور هيا ولا أدنى وح كير ينمر دعان من ذلك أرنكاس oo wax weey shawrkaas yaani laba qof haday shawrto iyo wala aksara wax ka badan oo shanti ka badan oo lix todoba iyo waxa ka sabab haday shawraan ba illa huwa alla illa haday u dhacaba huwa alla aan maahum ayaga micgood ah ilaahay baa la jira ayna ma kaano mel alla la meeshay joogan ba ilaahay micgoodu yahay cilmigiisa ayuu micgooda ku yahay thumma yunabbi'uhum ilaahay ayaga wuu u waramaya بما عملوا وحا اي سمين وقوة رمي دونا يوم القيامة مالك قيامة ايا الله فرطة كسار دونا ليه دونا هبلو وحانا تسميسي هبلو وحانا تسميسي اله دي دونا ان الله الهي بكل شيء وحكستا عليم الله اقويو الهي دا وحكا قرصون مچيران قف كستا بوحي وقي صفرها كساريا ألم ترى ايادا هاد انجلين وحي كسو دكتي يهود دي ايو منافقين تي ايا انتشيران اي مالها فريستاني asxaabti iyo muuminiinta macnaha faraha ku taagtaagayaan markaas waxa weey markay faraha ku taagtaagaan ah muuminiinta shaki iyo galayaho maxay leeyeen marka inay muuminiinta waswaasiyaan oo shaki galiyaan ay doonayaan ilaahay wuxuu leeyahay marka alam taramiyadan ogeyn xabiibka maxamed oo fiirineen ila ladina kuwi nuhu laga reebay anin najwa shawrka laga reebay oo markii ay shawrkaas qaldan ee adab darada ee asxaabta ay ku dhibayaan way ku muru galinaya bilaabeen ayaa laga reebay nuhu kuwi laga reebay canina jwa shawrki iyo faqi thumma marka bacdiyadna iyo cuuduna u laabanaya limaanuhu canhu wixii laga reebay haddana waxay ku noqonayaan oo sameynayaan shawrki qaldanaayo laga reebay maxaa yeelay inay muuminiinta dhibaan ayayba doonayaan kaliya limaanuhu canhu wixii laga reebay ayay maaragtay u laabanayaan thumma iyo cuuduna way u laabanayaan limaanuhu canhu kuwaasi wixii laga reebay u laabanayaan wayatanaajowna wayna faqayaan oo waa shawrayaan bilithmi dambi ayay ku shawrayaan dambi ayay ku shawrayaan walcudwaan iyo tacaddi iyo xadgudub asxaabtii iyo rasuulkii iyo ka dhan ah ayay ku shawrayaan wa macsiyati rasuuli rasuulka in la khilaafo ayay ku shawrayaan marka waxa weeye dambi iyo xadgudub iyo rasuulka ay khilaafaan oo amarkiisa diidaan kaliya ku shawrayaan waa yahuuddii markii laga reebay inay waxa sameeyaan ayay sidaa sameynayaan si ay muuminiinta qulubtooda shaki ugu ridaan ilaahay marka waxay kaloo sameey jireen inta nabiga u yimaadaan ayay salaam qaldan ku salaamayaan oo waxay dhahayaan
السلام عليك لمشي كورك ها هاتو أما ما رأيت قاركود منافقين تيو كلا وحيلا هايان وحوي عم صباحا إيو يعني صباح وناكسني وحيلا هاسي كو سلامي سلامتي إسلام كودان ما بقى يدون أيان مارك النبي عليه الصلاة والسلام حتى مالي معلومها كم إذا أيان ننكو سلامي السلام عليك مركزو النبي عليكم ميري مركزو عليكم مركي النبي ويري عليه الصلاة والسلام أيا عائشة وحي سمي داي ننكي انت أيضنا السام كي مغشية اللي مشهد أكوها بار النبي مركزي تري أس وعليك السام واللعنة الله وغضب الله يعني عائشة وين لعنة ضوها بارتي وحين رسولك أكاد عائشة ويري مركزي تري رسولك إليه وحو كوير ميادة مغلين مركزو النبي وير عليه الصلاة والسلام عائشة وحا أنا وآئر ميادة مغلينه وعليكم مركي آئري وحوي أدين كان وح آتر هذين هيدين كل عنا اللي مشهد يوي أنا جانا إلهي أجيبه يا أيجنا إلهي ما أجيبه يوري marka ida daradaas ay sameeyeen markaas ilaahay wuxuu leeyahay idaa jaa'uka markii ay ku yimaadaan xabiibka muhammad oo munaafiqiinta iyo yahuudiyo markay ku yimaadaan xayyuka way ku salaamayaan bimaa shay ay ku salaamayaan lam yuhayyika usu kugu salaamin bihi shaygaas allah ilaahay usu kugu salaamin waxa ilaahay kugu salaamina kugu salaamayaan oo yahuudiyo kale waxay leeyihiin assalamu alayka dhimasho korkaga ha ahaato munaafiqiinta oo kale iyana waxay leeyihiin midalan ba عم صباحني وحيالها قال أن عم صباحني وحيالها قالوا عرفت إسكو سلامي جرت أي لا إيمانا يان إلى حدنا وحي سمينا يان مركي أي شور كي لي مادان أما السلام تهبارك أي النبي جها هباران أي وحي ليهن هدي النبي يهي وأن له لاجي لها وحاس ما دب أن خلافني لكن وحنا له لاجي وعي أو وحوي أن مرك تي سلام تهبارك هدي شور كنا نلقوه لاجي وحوي حسنا النبي هين ليه markaas ilaahay wuxuu leeyahay soo fadeexaynaa way yaquluna waxayna leeyihiin fi anfusihim nafafyalkooda dhexdooda waxay ku leeyihiin law la yu'adhibuna allah ilaahay muxuu noo cadaabi waayay bima naqulu waxa aan leenahay ilaahay muxuu noogu cadaabi waayay hadii uu nabi yahay salaamtan qaldan iyo shawrkeena iyo maxaanu la kugu cadaabi waayay marka taas macnaheedu inuu san nabi ahayn weey ay leeyihiin ha law la yu'adhibuna allah ilaahay muxuu noo cadaabi waayay bima naqulu waxaan leenahay maxaa ilaahay noogu cadaabi waayay hadii uu xaq yahay leen ilaahay marka wuxuu leeyahay xasbuhum waxa ayaga ku filan jahannamu naarta jahannama ku filan yasallawnaha wayna galayaan jahannamo waxa weeye inaan la cadaaban yeesan moodin ee waa loo kaadinaya jahannama ku filan naar haday doonayaan fa biisa waxaana baas lahaada al masiru ahaasho iyo aayo jahannama ugu xun halkaas ay aadayaan yeesan moodin in ilaahay moog yahay waxa ay sameynayaan ilaahay marka wuxuu leeyahay muuminiintu leeyahay sidaas oo kale nimanka shawrkooda qaldan oo kale hala iimaanina yaa ayuha alladina dadkii aamano alla rumeyow idaa tanaajaytu markii aad shiraysaan oo shawraysaan falaa tatanaajow ha shawrinina bil ismi dambi ha ku shawrinina iyo wal cudwaani xad gudub ha ku shawrinina wal wa macsiyati rasuuli rasuulka la khilaafidiisa iyo macaasidii aad ku khilaafi lahaydeen ha ku shawrinina shawr waxaas hala iimaanina maxaa la inka rabaa والتناجو شورة بالبر سما فلكي يوتوا على كبغيد في شورة مركو عيلة إلى إذا تناجيتم فلا تتناجو بالإثم والعدوان ومعاصية الرسول مركات شورة إنسان هكو شورننا دمب تعدي الرسول كل خلاف إذا تناجيتم هذا شورة إنسان فلا تتناجو بالإثم والعدوان ومعاصية الرسول معاكو شورتان وتناجو بالبر والتقوى سما فلكي عمل كي وناكسنا الله كبغيدي وحاس كشورة وحاس خير كالله إماد من ذاك لو حال أقولين صدح قف هدي أيهين ضدكو إن لبا قوني أشورتو لما أقولا معايا لقفك مومنكا وحو إسلي لبدا أضيقو شورية وايه واتقوا الله إلهينا كبغا الذي الله سو إليه حقيسا تحشرون اللي ينسو كل مدونا الله مالك غيام اللي ينسو حشر الدونانا كبغا إنما النجوى شوركي من الشيطان shaydaanu ka ahaad shawrkan qaldan oo adab darada ahi shaydaana keenaya inama najwa shawrki min ash-shaytaani shaydaanu ka ahaado shawrkan adab darada waxa ka sababaya ahi waa shaydaan maxaa shaydaan marka u danleey liyahzuna alladina kuwi si umurug galiyo liyahzuna alladina kuwi si ay umurgaan ayuu shawrka u keenaya aamano alla rumeyay muuminiintu rabaa inay murgaano markii munaafiqiinta iyo yahuudi iyo inta fariistaan oo shawraan ay muuminiinta faraha ku soo taagtaagaan muuminiintu waa kurboonayaan waxay leeyihiin war maxaa dhacay
marka liyaxzuna alladiina aamanuu kuwii maaragtay waxa weeye alla rumeeyey si ay u kurboodaan ama si uu u kurbeeyo kuwii maaragtay alla rumeeyey si uu u kurbeeyo ama ay u kurboodaan ayuu doonaya. walaysa mana ahaanin shaydaanku ama shawrkaasi bidaarihim muminiinta mid dhibaya shay aan waxba kama dhibayo, shay aan wax uu ka dhibi karo haba yaraatay ma jirto. ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ma ahaane iyo iraadadiisa iyo doonistiisa wax kale oo uu ka dhibi karo ama uu ka qaadi karo ama uu ka tari karo ma jirto. haddii ay fakaraan iyo hadday kurboodaanba waxa weeye idanka allay taasi ku timid ee asaga doonistiisa kuma aha, shaydaan doonistiisa. wacala allaahi, alla korkiisana, falyatawakal, ha cuskadeen almu'minuuna, muminiintu ha cuskadeen, alla ha cuskadeen. mar hadday alla isku halleeyaan oo cuskadaan wax allaale wixii ka soo haray ilaahay baa ka kaafinaya, ilaahay baa ka kaafinaya. aayaddan aan hadda gelayno waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu meel fariisto asxaabtii waa soo kala degdegayeen, markaasaa nabiga si ay ugu soo hormaraan ayay meelaha dhan qabsanayeen. nabiguna wuxuu karaamay jiray raggii Badar oo kale ee aada u fadliga badnaa nabigu karaamay jiray. marka maalin maalmaha ka mid a ayaa asxaabtii raggii yaryara inta soo hormareen ay boosaskii oo dhan qabsadeen. raggii Badar marka rag waaweyn oo ka mid aha yimid, markaasaa nabigu asxaabtii fadhisay ee aan reer Badar ahayn, dagaalkii Badar aan ka qayb gelin, uu kiciyey si kuwaasi ay meesha usoo galaan mar haddii booskii loo waasici waayo. markaasaa munaafiqiintii iyo ay ka faa'iidaysteen oo waxay yidhaahdeen, maxamed fiiri, dadka doonaya inay usoo hormaraan oo u dhowaadaan ayuu fogeynayaa, dad asaga ka soo daahayna wuu soo dhoweynaya. ilaahay aayaddan soo dejiyey. ilaahay wuxuu leeyay, yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, alla rumeeyow, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, tafasaxuu, ballaariya, filmajaalisi, fadhiyaalka, ama filmajlasina waa qiro kale, filmajaalisi, fadhiyaalka ballaariya oo waasiciya oo dadka muuminiinta oo idiin imaanaya, fadhiga nebiga aad la fadhisaan iyo fadhiyada dikriyada ilaahay lagu xusayo intaba ballaariya haddii laydin yidhaahdo, fafsaxuu, ballaariya, yafsaxi illaahu, ilaahay idiin ballaariyo, lakum idinkee. ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad fadhiyada muuminiinta u ballaarisaan adinkana jannada hadhow alla idiin ballaarinaya. fafsaxuu, ballaariya oo waasiciya, yafsaxi illaahu lakum, ilaahay adinka haidiin waasiciyo markaas, ilaahay idiin waasiciye oo idiin ballaariye markaas, jannadii ilaahay idiin ballaarinaya. waayahay marka raggaa nebigu kiciyo yiri istaaga soo ma ahayn, raggaasna ilaahay wuxuu leeyay, waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, unshuzuu, kor noqdo, istaaga, fanshuzuu, istaaga, waxa weeye macnaha nebiga ha dhibsanina, kicinta idin kicinayo ha dhibsanina, istaago, kor noqda, waxa weeye munaafiqiinta hadalkooda ha dhegaysanina. maxaa markaas ka dhalanaya? waxa weeye dad waxaa noqonaysaan ahlu cilmiya, aqoon iyo tarbiya yeelanaysaan haddii waxa weeye iimaankiina ilaahay inka ajar siinaya. ilaahay wuxuu leeyay, yarfac illaahu, ilaahay wuu kor yeelayaa, alladiina aamanuu, alladiina kuwi ayaa alla kor yeelaya oo alla kor yeelee, aamanuu, alla rumeeyey, oo minkum idinka in ka mid a. yarfac illaahu, ilaahay wuu kor yeelee markaas, alladiina kuwi aamanuu, alla rumeeyo, minkum idinka in ka mid a. ilaahay muuminiintu sare marinaya, dadka muuminiinta ee amarkii rasuulka qaatay ee ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ilaahay waa kor yeelaya hoo waxay ka sarreeyeen gaaladii munaafiqiintii yahuuddii iyo gaal oo dhan kuwaasaa ka sarreeya. muuminiintii dhexdooda sii kala sarreeyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyana alla kor yeele, alla wuu kor yeelayaa, darajaatin darajeed uu kor yeelaya. oo waxa weeye dadka ahlu cilmiga ahi muuminiintiia ku jiraan marka hore ayaa muuminiintii la jooga booskoodii ayaa haddana cilmigii darajo dheeraada loo sii siinayaa, darajo dheeraada oo cilmigiiya ayaa loo sii kor yeelayaa. waladiina kuwiina alla u kor yeelee uutuu la siiyey alcilmi cilmiga darajaatin darajooyina alla u kor yeelaya oo jannada dhexdeeda. wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun, alla hoos u og weyey. marka waxaa la leeyahay rasuulka addeeca munaafiqiinta warkooda ha yeelinina, ilaahay wuu idin kor yeelayaa, iimaankiinu inku kor yeelayaa, haddana cilmiga aad leedihiin ayaa lainku sii kor yeelaya. aayaddan hadda aan gelayno xukumkeeda waa la nasaqay, waxayna ahayd aayaddaani nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu mashquul ahaa oo arrimo waaweyn iyo hoggaan uu ku mashquul ahaa, dadkii asxaabta ahaana jacayl ee rasuulka u qabaan ayay waxay samaynayeen, qof kasta wuxuu islaa rasuulka u tag maanto, la soo fariiso, la soo sheekayso, la soo hadalo, la soo joog rasuulka cabaar. marka qof kastana marka uu yimaado rasuulkiina ma diidi karo,
إلهي با مركا فرديا دا سي او يريو او نبيغا آن لوغا مشغولين هوليه واوينا ايا إلهي وحو يري قفكي نبيغا اتاقا ياهي صدقها هر مريو نبيغا دا صدقا معوني مساكين تا صدقها سيو مركا دادكي قيبا بصدقا دي اوودين قيبا مارك تاي آن جعلين مركز تاينا وحو بحيان حوغا فرديا دي وكالا يرانايا لكن آيات دي إسلام مركب ولا نسغي إلهي وحو لأي أيها الذين دادكي آمنوا اللهم يو إذا ناجيتم مركز لا شريسان ولا شو ريسان الرسول حبيبك محمد نبي محمد مركز لا شريسان فقدموا هر مريا بين يدي نجواكم فقين يشرك نهرتي سوحد هر مريسان صدقة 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 لبحو مساكين تسيا رسولك صدقة إذن كمرة ومن عناه مساكين تصدقة لبحا ذلك كاس أو أه إن تصدق الله بحضان أي خير في عن لكم إذن كإذن خير بدن وأظهروا إذن إن الظاهرنا ذنوبتي إن إنك الظاهرية ويا فإن لم تجدوا هذا بهداد نهلين وحد صدق يستان الله بحضان هداد نهلين فإن الله إلهي غفور الله دم داف بدن ورحيم إن حريصنا يا وحوى شرك الناس أدنى صدق هذا كل بحن وإذن حريصنا يا إلهي وإذن كل رافيا أيضا مركا ولا نسق أيضا أو حال له وقت يرى بتشوكتبه ما داب ضد بدن المؤمنين أي كرين عن صدقه لي كرين هذا ضروري أي أطهاي إن النبي قال كل ما أي كرة مرك وحوي سي أي سن أجهر استعين كل أنك النبي قال أي لقى نسق إليه وحوله هي أشفقتم واحد كبغدين أن تقدموا إنه هر مريسان بين يدي نجواكم شرك إن يكون أنك نهرتي سإن هر مريسان صدقات صدقوين إنا هر مريسان ميا كبغدين ها ساس ميا كعبستين ووحا وي معناها دادكي دادان أوودين إيو وعبستين مرك إلهي مرك وحو إليه هاي فإذا لم تفعلوا هدي أدنى سمين ومعناها أدب سمين ويدين وأدنى صدقة هر مرين ووطاب الله إلهينا أو توبات أقبل عليكم كوركينو إنك توبات أقبلو معناها الله بو إدين كعفيو إنك رافو أيضا لما دقونا سبي oo sadaqadii dhanba la idin ka daayay fa aqimu uga salaata salaadi uga wa atu bihi azzakata zakadina bihi marka iska dhaafa sadaqadas laakiin salaadana uga zakadana bihi cidii ku waajibtay wa atiiu allah ilaahina adaa ya wa rasuulahu rasuulkiisa allah ya rasuulkiisa adaa la leh wallahu ilaahina khabirun allah ogway bima taamaluuna waxa asmaynaysan ilaahi wa ogyahay الداعدة يا إلهي رسولك الصادع عيسان سيد دائم وجوكتي على ليه هاي مرك آيات دسوح على ليه ولا نسخي معناها أصحابتي أنت يسكو عمل فلن أي لا نسخي علماء الغيب واحد كشان سيد علي بن أبي طالب إنه يري آيات وحجر تكلج أن كو عمل فلا أن مرك اللي سويت تجيب هل دينار هيستي أم هل درهم أن لب حوصي داس أن وكو عمل فلايك بعدين الله نسخي لكن علماء الغيب حيران وحكم حديث كسو ضعيف سيدا راجحة انتان باللغو عمل فلنبا ايا الله نسخال له آيات دان عشر كان انتازو كجوجين نو بالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.